kusugantay ilaa amara fiihi lcafwa buu yidhi, ilaa iyo dadkii isula yimi ee isku haystay ishuu naga riday iyo dhegtuu naga gooyey. Marka koowaad wuxuu odhanaya waar iscafiya, hadday diidaan xuquuqdoodaa loo kala goynaya. Waa masalo dambe cafiska musaalaxa ku xiga. Musaalaxada kadib waxaa ku xiga maxay? Muxaakama iyo qadaa iyo xukun. Laakiin nebigu qadiyadba looma keenin buu leeyahay Anas ibnu Malik, ilaa iyo wuxuu ku yidhi maxay? Isaafiya. Walidaalik baa saxaabadiina si xooggan ugu dhaqanta. Waxaynu odhan karnaa saxaabigii la odhan jiray Qays ibnu Caasim Ilminqari reer Banu Tamiim, Xanaf ibnu Qays kii mukhadaramka ahaa, ninkay isku qabiilka ahaayeen, waa saxaabi geel badnaa oo xaadiista ay tilmaamayso inuu nebigu ku yidhi hada sayidu ahli lwabar, reer baadiyaha waa ninka ugu odayga uu nebigu ku yidhi. Ninkani nin qabiil ka dhashay oo xoolo badan buu. Waxay culammadu soo arooriyaan isagoo naadigii reerka fadhiya oo laysu warramayo ayaa waxaa la kor keenay wiil uu dhalo meyda iyo kii dilo la wado. Dabeetana waxay dhahaan sidii uu fadhiyey jilsadiisa muu bedelin, ee qoladii meydka iyo ninkaa siday buu aaga. Wuxuu yidhi kan waa kan naxisee, weliba wuxuu u naxsan yahay kan wax dilay ee lasoo xidxidhay, ayuu leeyay war kan waa ka bajisere barata xadhiga ka fura. Kii uu la hadlo wuxuu ku yidhi waryaa adigu tolkaa tiradoodii waad yaraysay, cadowgood waad u jabisay, raximkaa waad goysay, wuu waaniyey. Kadibna wuxuu yidhi war iga sii daaya, iska sii daaya. Maydkanna buu yidhi diyaariyo, markaa tajiiskiisu dhammaadee dee xabaaliya lagu tukanaya ii yeedho. Islaantii dhashay ninkan dhintayna reera iyadu may ahayn buu yidhi geelaygaa dhex tagoo magti ka siiya. Dabeetana warkiisii buu iska watay baa laga. Yacni ninkani cafigiisi wuxuu gaadhsay idankiisii iyo mayda inta loo keeno, kii wax dilay intuu sii daayo, haddana inankiisa magtiisii inuu isagu bixiyo oo islaanta iyo ciribada iyo walaalaha iyo kuwan inaanay daba soconin oo mushkiladuba dhicin inuu isagu magta bixiyo. Dabeetana iska cafiyo. Bale dagaalkaynu ka warramayna Uxud ahaa waxaa ka soo qayb galay Xudayfata bnu Lyamaan iyo aabihi. Xudayfi iyo aabihi dagaalkii Bader markuu dhacayay yimaadeen, saa daraaddeed si fiican reer Madiina umay noqon oo lama aqoonin. Dabeetana dagaalkii markii uu dhacay ee raayadii muslimiintu ay dhacday ee dadkii isku qaldamay ayay muslimiinta dhexdoodii seeftaba iskula jeestanayo waa isgaranaynin. Xudayfa wuxuu arkay aabihii iyo seefta lagu boobayo. Dabeetana saxaabadii ku qayliyey abi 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 isagoo leh war waa aabbahay waa aabbahay waa aabbahay. Ninka intuu qaylinaya kow kaga siiyeen Yamaan saxaabadaa dishay. Xudayfa aabihii saxaabadii baa dishay, ghazwata Uxud baana lagu dilay. Wuu yimo wuxuu arkay in aabihii la dilay. Ghafara allahu lakum, intuu yuri iskaga tegay ilaahay dembigiina idinkana hadhaafa buu ku yidhi. Waa aabihiiyo la dilayo oo soo qaylinayo. Markuu yimina uu arkay inay ka kogto aabihii dhintay, ayuu wuxuu ku yidhi maxay? Ghafara allahu lakum. Xadiidka nimanka warinaya waxay dhaahdaan dhacdadaasi siday u qabsatay muu khayr beelin bay yidhaahdeen Xudayfa. Yacni waxaad dareemaysaa hadduu dhiig ugu sarreeyo bini aadamka wax kala gaadha, sharcigu inuu inoo baneeyey dhiigga inaynu cafis kula dhaqanno. Hadday siyaasad tahay, sharcigu wuxuu baneeyey siyaasadda daakhiliga madaxdu inay ummadda cafis kula dhaqanto. Hadday siyaasa alkhaarijiya gaal si loola dhaqmayo tahay, sharcigu wuxuu baneeyey in la cafiyi karo. Waxaa ka sokeeya haddaytay